سر وكع كوي ميت قيمها اللي يبيه حولها يدو مشغول جناعسي وكجرا سيلا ده حولها إما قال ده مقدشو وريه إن أنس محمد صوم منا يا كورا ميا أنا بقول قنتوا دوين كاريك صوم مرة دي بدنا فقبنا أو إسبارة له أو محيط دي موريان له عيد عرفه أم عيد الأضحى وعيد هلبكا dadka ayaana inta badan iibsada xoolaha kala duwan gaar ahaan ariga halkan aan ku suganahay een waa mid ka mid ah suuqyada kala duwan ee Muqdisho ku yaala gaar ahaan suuqan waxa uu ku yaala xaafada Xoosh degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir waxana lagu iibiya een xoolaha kala duwan gaar ahaan ariga iyo idaha waxa ka jira mashquul aad u badan oo ku saabsan kala gadashada xoolaha nool iyadoo laba maalin ee qura ay nooga harsan tahay ciidda carafo waxa jawiga suuqan ayaa ah mid ay zaxmad ku dhahan tahay waxaan arkaysaa dadyo aad u fara badan oo iibsanaya xoolaha kala duwan ee suuqan yaala dhaqan-dhaqashada xoolaha waxay caan ku ahaayeen Soomaalida xilliyadii hore waxayna ahaayeen isha koobaad ee dhaqaalaha dalka xoogkiisana waxa uu ku tirsanaa waqtiyadii aan ku soo gudubnay iibka xoolaha iyo suuqgeyntooda ayaa waxay ahaayeen udub dhaxaadka dalka inkastoo ay weli si rasmi ah u minguurin iibka xoolaha haddana waayaha nolosha ayaa waxa ekeeyay ganacsi kala duwan oo horumar la oran karo dalka waxa uu horseeday kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo inay sii kobcaan sayladan iyo kuwa la midka ay ku yaalla caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa xilligan laga dareemayaa sar u kac ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha ariga noocyadiisa kala duwan sida orgida iyo waran jarka ee la dhoofiyo iyo kiisa dhadiga ah ganacsatada iibisa xoolahan ayaa maray Soomaali Cable u warramayeen waxa ay sheegeen in sanadkan uu sanadka hore ka duwan yahay markii loo eego kala gadashada xoolaha nool isla markaana sanadkan uu qaalisan yahay waxaana arrintaas u sababayeen dhibaatooyin soo kordhay oo ay qaybta ka tahay xoolaadaha dalka ka jira oo ku laran in dhibaatooyin badan ay ku qabaan marista wadooyinka calaashaan inay dhiibaan lacagooyin ama lacago aan sharciyeysanayn arigaan aan gadoonaa waa carafo ariga waa kala qiimo mid walba heer uu leeyahay 300 jirto 200 jirto 150 jirto 80 jirto 70 jirto maanta oo beeca noo bilowday 120 jirto waa wankan oo kale tahdeen waa 250 kan waa 230 waa kaasa orgiyada sidaad oo kale to walaal ciidan haday bilow tahay kulay waa saadaashana muhimo maasha Allah arigan aad u sareeya sanadkii hore iyo sanadkan uu qaalisan yahay marka alxamdulillaah shukr rabbil caalamiin waxaan sugeynaa wax wax naga gato arigana waa u keenay waa u soo dadaalnay gadashada waxay maraysaa 200 300 350 180 170 180 170 180 ilaa 100 wadooyinka ariga soo mara dhib badan aan ku qabnaa oo isbaara leh oo maxaytooday moriyaan leh oo shabaab leh oo aad bay u dhib badan yihiin laakiin ilaahay waa noo fudeeyo waa soo gudubnay birmada waxa waaya 200 idaha 300 waa jira 400 waa jira iracadka 180 180 180 neefka suu kala fiican yahay oo kala qiimo badan yahay ciidan aad u fiican tahay ciidan aad u fiican aad u gudmahay inkastoo wali oo naga sii dhimanto maanta aan todoba aan joogno haddii 80-aadka 90-aadka la gaaro weliba si fiican u gadmaya maasha sanadkan sanadkii hore isku mid maaha sanadkan alxamdulillah barwaaqo iyo micisi qeyraa ka dhacay alxamdulillah xoolihii waa noo raqiiseen sanadka adeegyadii micisi loogu talagalay ganacsatada oo keeneen waa keeneen xoolihii micisi dadka islaamka inay ulixiyeystaan rabeen waa loo keenay waa diyaar sanadkan waa raqiis alxamdulillah hodan waaye waa barwaaqo alxamdulillah sanadkii hore sanadkan isku mid maaha dadka niyadooda ama ninka xoolaha doonahayo ama ninka ganacsada xoolaha gadaayo isku mid maa sanadkan alxamdulillah sanadkan xoolaha sanadkii hore waa ka raqiisan yihiin waa ka barwaaqaysan yihiin waa ka dhiig badan yihiin maxayse waa ka tiro badan yihiin alxamdulillah maasha allah diyaar galowga maasha allah waaye dadka waa maasha allah ariga hadda arkaysid waxa weeyaan galabta waxa laga yaabaa inay 4 ama 5 ka soo harto maasha allah inkastoo ay ciidi la gaarin oo dadkii hadda diyaar galow ay ku jiraan ciidii hore ciidan ciidii hore waxay ahayd xoogaa saxmada waa wayareed lakada zaa'id waa saxmada ariga soo galaya ariga sii baxayo dadweynihii saxmada maasha allah ayaa zaa'id ah ariga ciidii hore xoogaa yar waxaan nafisaan dareemayno ariga aad u yaraa lakada ariga aad u badan
أنا محمد صومني صومالي كيبل دقمدر الكيلي قبل كبنادر.